ciyaar xisaab badan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo marti sharaf kale iyo dadweyne aad u fara badan ayaa maanta waxa ay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ku dhaxmartay kooxda Sunday United oo ka timi waddanka Kenya taasi oo u marti ahayd Soomaaliland oo la ciyaaraysay koox ku ciyaarta magaca dawladda hoose ee magaalada Hargeysa maantana ciyaartan ku matalaysay magaca jamhuuriyadda Soomaaliland ciyaartan ayaa jirdii horeba waxa ay ku bilaabatay weerar iyo weerar celin waxayna ahayd mid xamaasadeedu ay sarreysay markii ay taageerayaal fara badan soo buux dhaafiyeen tarabuunka garoonka shabaqa koobaad ee lasoo taabtay waxa uu noqday kan kooxda Sydney United oo ahayd kooxda martida u ahayd Soomaaliland qaybtii labaad ee ciyaartan oo yana ku bilaabatay si xiisad badan waxay kooxdii ku ciyaaraysay magaca Soomaaliland la yimaadeen laba gool taasi oo natiijada guud ee ciyaarta ka dhigtay 3-1 waxayna guushu halkaas ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Soomaaliland isla markaasina si rasmi ah ugu ciyaarta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa markay ciyaartu soo dhamaatay waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb gashay munaasabadan waxayna uga mahadceliyeen shacabka reer Soomaaliland ee maanta ka soo qayb galay munaasabadan iyo sida lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland ciyaartoodan. Marka ciyaartan waxay furitaan u tahay muftaax u tahay inay Soomaaliland ay ka mid noqoto ama ay ka ciyaari doonto hadduu mustaqbalka dhow tartamada bariga iyo bartamaha. Runtii waxay kordhinaysaa isdhexgal fara badan in naadiyadeennu mustaqbalka ay u tallaabaan iyaguna wadamada jaarka ay la soo ciyaaraan. sida imika ma aynu ugu yimaadeen walaalihin Kenya oo runtii ay safar dheer inoo soo galay inaguna wax rajaynaa maalmaha dambe in inaguna safar u galo waxay kale ku qayb qaadanaysaa runtii aqoonsashada Soomaaliland iyo ictiraafkeeda in wadamo shisheeye inoo yimaadaan waxay muujinaysaa inuu nahay waddan jira oo runtii nabadgelyadiisa waxay soo dhaweyntiisa la isku halayn karo waxaan leeyahay maaha tiimkan in ciyaarta tiimka qaranka maaha waa kii dowladda hoose waa local marka waxaan leenahay halkaa ka sii wada baan leenahay dowladda hoose waxaan leenahay harlag marka waxaan doonaynaa in ay arrimuhu gaaraan geeska Afrika oo dhan kabacdina aynu bariga iyo bartamaha Afrika u sii gudubno Afrika u gudubno haddana FIFA ka mid noqono insha Allah bismillaahi kariim that there is a lot of talent in Somaliland let CAF and UEFA recognize this nation there are lots of youths in this country who can play football and indeed that has been reflected today we appeal to the government to support the football in this country we are very proud about the stadium in this country and we are very sure in the near future Somaliland will play the CAF regional tournament with other countries in East Africa like Kenya Uganda Tanzania and Zanzibar waxay aad u la yaabnaayeen marka hore maskaxda wax kale ku hayeen markii maadeen wadan nabada dhismay shuruuci leh nidaam leh kala dambeyn leh isla markaana ciyaaraha oo ka filanay garoomadeena la yaabeen runtii taasaa u baahan inay fahamtaan runtii si wacan oo milgale oo sharaf leh baa loo soo dhaweeyey tiimka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan yihiin ilaa imika waxay aanay arkeen insha allah muddada harsan waxaan rajayn doonaa inay si wacan ugu dhamaato ciyaartooda kooxda Sunday United oo ka ciyaarta heerka koobaad ee kooxaha dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa in ciyaar saaxiibtinimo oo kale ay ku dhaxmarto maalinta berriya magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal kooxaha dhigooda ah ayaa halkaas ka dhisan Axmed Siciid Xasan Axmed Shimaali Aerial TV Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida